السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن صاحبة قيمها قدرت إيقاعها لقى بدلو سود وهذا وحال بوقال كان كوئيق دولا أفر قدب ولو حسوسا دولو مدحولي هرئي الصومالية محمد عبد الله فرماجو. شلي tobankii May waxaa dalka ka dhacday gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya doorasho laga guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay guusha ku raacday madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo uu kursiga baleeyay haddana waxa uu ka tagay xasuuso markaa lagu xasuusan doono. waxaana laga yaabaa in xusuusahaasi isugu jiri karaan kuwa xul iyo kuwa wanaagsan intaba. haddaba daawade waxaan muuqaalkan idinkugu soo baahin doonaa afar qodob oo markaa lagu xasuusan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. inta muuqaalkan aan guda galin daawade aan ku xusuusiyo in muuqaalka aad like loo saarto sidoo kalena aad sii share gareyso si saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidaadoo kale oo muuqaalku u gaaro. mahadsanid. inkastoo dalka Soomaaliya uu sameeyay kobac dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale xagga horumarka iyo dawladnimo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaysa, haddana waxaa jira oo marlaba aan la iska ilitiri karin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu xasuusan doono afartan qodob ee soo socota ee muuqaalkeena aan idinkugu soo baahin doono hadduu Allah uu dala raali ka noqdo. qodobka koowaad ee Farmaajo lagu xasuusan doono waxa uu yahay joogteynta mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dawladda. arrintan ayaa ah mid xagga hore kaga xusneed xilligii doorashada ee markaa asagu xilka uu kala wareegay iyada oo hore loo bixin jiray mushaaraadka. haddana Farmaajo wuxuu si weyn markaa loogu ammaanay joogteynta mushaaraadka iyo kordhinta mushaaraadka ciidamada. waxaa xusid mudan in ciidamadu loo sameeyay nidaam suurtagal ah oo casri ah oo ay adag tahay in qof markaa lacag laga qaldo, iyada oo qof kasta oo ka mid ah ciidamaduna ay u soo dhaceysay ama ay ugu soo dhaceysay taleefankiisa gacanta. qodobka labaad ee lagu xusuusan doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muddo kororsiga. baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi ayaa ansixiyay 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay'adaha dawladda oo uu ka mid yahay madaxweynaha. waxaa arrintan ay timid kadib markii bishii Febraayo ay u dhabaatay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo iyada oo aysan jirin wax qorshe ah oo doorasho dalka markaa looga qaban karay. waxaana arrintaasi ka dhalatay sida aad la wada socotaanba buuq iyo qalalaase markaa dalku uu galay kadib markii siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn arrintaasi uga soo horjeesteen. qodobka saddexaad ee madaxweyne Farmaajo lagu xusuusan doono waxa uu yahay ereyadii Haysom bishii January sanadkii 2019 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad dalka uu uga baxo markaa u jartay wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom. warqadda waxaa qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirka ahaa Axmed Ciise Cawad kadib markii Haysom uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha taasi oo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Beedhabo oo la xiriirta doorasho markaa halkaasi ka dhaceysay bishii November 2021 ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay dalka ka eriday ku-xigeenkii AMISOM ninka lagu magacaabo Simon Mulungo oo isla markaa lagu eedeeyay faragelin qaawan. Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo xilligaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Mr. Mulungo oo ku kacay dambi weyn go'aanka dalka loogu eriyana uu ahaa mid markaa loo baahnaa in markii horeba la qaato. sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. malaha wixii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono xilligii uu xilka hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee Itoobiya loo dhiibay sanadkii 2017. Cabdullaahi Sambaloshe oo ahaa taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee markaasi oo meel fagaaro ah markaa fadhiyay oo warbaahinta ay wax ka weydiisay arrinta Qalbi Dhagax ayaa yiri
arrintan waa mid xasaasi ah xilligan ma jirto cid ka hadli karta sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa marka xilligeedii la gaaro ayuu yiri Sanbaloshe oo warbaahintu markaa ay wax ka weydiisay arrinta dhiibista qalbi dhagax la xiriirta golaha wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa difaacay dhiibistii qalbi dhagax waxayna sidoo kale ururka OLF ay markaa ku dareen liiska ururada argagixisada inkastoo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaas u aqoonsaneen ururkan balse baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrintan markaa guddi gaar u saaray xilligaasi ayaa arrintan ku tilmaamay in ay ahayd mid sharci darro ah iyada oo sidoo kalena ururka OLF oo ka tirsanaa Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax waxay ku sheegeen in uusan ahayn mid markaa argagixiso waa hagaag afartan qodob waa kuwa loo aragnay in markaa lagu xasuusan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii fikir talo iyo tusaale ah waxaad loogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada ama commenteska waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo in markaa aad nala soo gaartaan ilaa iyo dhamaadka muuqaalkeena mahadsanidin